farsoomaali hal qura geegi dheeri rajo horoon sii dhunti farsoomaali hal qura geegi dheeri yaa rajo horoon sii dhunti waqtigii gumaysiga rajo lahaytay allah baa reegoolsakbaadkiilaanta kaadoola jaray walaa inaga baatirenin ba jiri nooc min algumaysigu shashila shashaat ma lagu heli kara waa la raalli nin qori nooc min algumaysigu afreebu la fiiriyaa af arabi af ingiriisi af jabaan la qaadaday may ku mideen shaatiyo dheri af soomaali me ubeer ba yaale maay hoob shaati usafaro war koob af soomaali me koob af soomaali me af soomaali usalo manuunu ba yaale maay manuunu ba yaale masafaro war maraayi qaadee maraayi af soomaali me koob af soomaali si bildooy ba yaale maay yaan war sarwaala kooy war sarwaal soomaali me tafigili ba yaale maay yani war nooca min algumaysi kiyaka jarna mado ki bixitaanka gumaysigu walaatoon iska koyna see linka bahe su-aali su-aali linka bamed in la helo liir mutacalima daacada ilaahay ka obsadow oo mutacadda alada koo gameyo inay la helo see ka kooyo mado iska dhow una erno una nafsan ho qur-aan deer waa intata yaasimanku inuu la saarano marka hore hoo kale deer waa inuu kelimad qayba ka kaalmayno mutacalimka isagoo si jinjeerin iska dhow war nasiib darada mutacalimka ku obsado ba siin sheegee intayba mutacalim la dilay linin arn war dar adaa ka dambeyta nairobi alakiba shabaala qurwurl ka dili walanaanay abdula deerow meelu iska dhaal yala ka dili jamaacad khudbala tugdaa la dili abdula deerow wa doqonaba shanjira mahan goban se geesi ka nagade ka mutacalim ka madow ortis walaalkeedi ku dili maa qaaran kuma yar se geesi ka nagade oo iska naftiska ku guure warramayow anta waa maka koobabaw muhimmaddaano ma aha war ishka may koo farkinki bihi adigana kaati war unna kaal maana erin isla gor naga kaale qiiradaa hoos iyo koriyna kati wale oo fokadi hal oo raal ahaadoy way siin lahaa od siday hoos in iska dhignan nasiib dara digan baraad markiiba kelmadda ilo siin saas ee la kurtaana maa boqorda ee yala kare adag abiilay shaay korta ogda reerki bulu dhaar korta ele lisaamu harimu luwaay jaroom koolea shaaga saad ana jaroom mayin shaaga kii waa babayib nooc min algumaysu eeu kanoo aaw yahaan dalna eeu kanoo qabiilan ka dhalna eesasi kumade ma jaro lakas qabiilan ku dhalday muslimiin ana diintoo bunaamaysina nabi ciisiyoona tee walaaldii aadi aw kaaya lamido ilaahay nabigu mas-uul iskala waari duriyatu yaquub ilaa nabi yuusuf lakdar afar nabi isla leehay ilaahay cadaalad miya cadaalad mee miya ilaahay cadaaladu ilaahay qabiil ma koofadow laakiin may koofaday inay bini aadanka cadaalad ku xukunto aaminan diinta ula sheegadaa saamushal aaminan hibaro qabiil hibaro hibaro qabiil ku iskii hobaltar ilaahay ma aaminin diinta ma aaminsanidii haddii oo qabiil liska fadow naba muusi walaaldii ilaahay naba maskala weelan lahayna may naba laskala weelay bini aadankadan ilaahay aagudow la kafale inuusa cadaalad ku soor ilahay waa inay sharig weelo isla goranan madu wala oo dadkeen laka garaw kelmad baan eedhan oo gadeen mayna garay war seema hataa afsoomaali mkse war arbaa isku kacsanaay garee hadina baiskil doona digobayin bedele war arbaa isku kacsanaake intaleo gurbuulis kacsado beemoy walaalka diidu maanaje war arbaa isku kacsanaake oo gurbuulis kacsado anaaintisuna gurbiloge waa been abuuroy jiritaanka loo la diide midnimadaa loo la diide mustaqbalkaa loo la diide maydantise ada shagama ku yile beertataa lay dhamman gabo in usa dhahno ayijeekii dare hataa ma fadow doctor naga dhalee fade war nimad koroleen laakiin dogdum dhukuna deege noobadinyi soomaali dhaba ya deege waayna deege ba nin inka dilatan waay oo ku dhahe waytiiraato inaad idiyoqulqulaydamaadi waan qarna asalahan kakayka kuwayo hadda wari dhammaantis may codsaday
codsaday nimanka mutacalimiinta khaasatan lankii hore dowladda aan shaqeyn lan dowladda shaqeyn aan wada gumaysay waa soo taran waan argaw bee way waan taran halkee mala maatiri kor la isbedelo kumaadow jeneraal kumaadow tariyo lay bilaabay taata wasiiru soo dhiiray aragas oo soo koosay wadon hayd laakiin nimanka mutacalimiinta waa habardi dibad soo laan hukumno wala taraya wala taraya may codso ah marka mutacalimiinta codsaday in yoo nin dul qaadadan tababar la iskala jar anag oo kale daal ligeega ma dareeraw may la rayn rooma geego lay ma dhisan qadiyadga goomar deerow abogana hawadi aakuna hawadi ununa wadaan lagnimiin ku tanaasulaan xaqaan lagnimiin ku tanaasulaan xaqaan kala reerna badiyada ama walfiir nasiib darro soomaaliya soo shigay war afkay gaalteen loona badali waa ruwa miskiin wey waa qor miskiin wey waa qoradi miskiin buk ma jid dilay aqoons diyaadan war tikin dilay aqoons waa tii nafta kimid badal lahaydi sagoran ayaa kaale hadda maynas ka baahanya ingliis ka nago lan kasta bin aadiga maynas fadhi aad ku soo qorow inaad qorto hoob ilaahay ka orsati ilaahay ka orsati hoob fartil ki tiyay kasa fartil ki tiyay hoob qorul in qaadan fadhan qorugan qaadato ono dadal maan garowi gaal ka yimid dareen ono lay daan lahaajir kir kir haddii kelmadu aan siin kadara gumaysiga meelaha loo galay ee dhibaatada loo galay dowladnimi laha loo galay kuma saaran la raa idaan lahaa bedeli lanu ka dhalay hormar ku warkuwelan gubernator laag lahaa bedeli koy gubernator arid yoo shaandi soo nabato sidii taariib oo kale oo yurub lahaas taariib yaa ahaa arid yoo koy sadaba walaay ka ijaar ka jiree sadaba ka sardeerto ba dhisay guriyina oo ba dhisay laga lihire waraagay baa dhiyo hadda gaalka ay ku koy dadba dhiyo hadda soo daa dhiyo war ay tiraan qosba dhidi arag ma ku wadri awood dawladnimo yeshati dawladna tani borotariyali atina la dhaafay wala hayna nin bisbadi shaabada ma hayna nin ka dhawi nasiib darna nin ka sidoo tan yitiga maye intii aan walba daraja ala lahay eray lay kuwa daraja waa dhalay oo dadka qabiilka ninka tiriyo lay dhigas Aderke, madre, aderke. Aderke, madre.